ayaantii ka horeysana hadalladooda inta badan ku jirta in qofku baahidiisa uu ku codeeyo. Waxaan ka hadli doonaa baahideenna aan ku codeynayno, iyo weliba ay codka Soomaalidu muhiim miya in hal group ama hal xisbi aan u wada codeyno intii aan noqon lahayn dad codadkoodu ay meelo kala gedisan ay ku dhacaan, maadaama aan nahay inta badan baahida Soomaalidu ay tahay mid isku mid ah. Arrimahaas waan u imaan doonaa, laakiin Hinda oo ka mid ah dadka iyagu ku ololeeya dadku inay doorashada ka qayb galaan, xafiisyo fara badan la shaqeysa, ayaa balayadan waxaan weydiinayaa isla su'aashii dadkan weydiinayay oo ahayd waxyaabaha wax lagu xulanayo, maadaama ay tahay qof arrimaha ku dhex jira ka shaqeysa, bal haddii talooyin kuwii hore ka gedisan ay soo gudbinayso, Hindahay. Everyone has the right to vote. Voting is a privilege, and then everybody has a different issue that makes them go out to the polls and vote. But we can't stay home and not vote because every voice is counted, every voice is heard. And I just want to not, I don't want to just answer the question. I just want to remind everyone, General Election Day is November 2nd. Vote for anybody you want, any party you have, you share values with. November 2nd, the polls are open all day long from 7 a.m. to 8 p.m. And legally, the state is required, legally, you can take time off from work just to go out to vote. 2 hours before you get in and 2 hours or 2 hours leaving early from work. So don't be hesitated to ask your bosses and your supervisors from your jobs to go out and vote. There is no reason that that will make us stay home and not vote because you have rights to go out to vote. So again, the polls open at 7 a.m. to 8 p.m. Your polling places can be found online. Marka dhamaantiin waxaan leeyahay soo baxa oo hal codayo sida gabadhu u sheegtay. Waxaan jeclahay inaan ka gudbo su'aashii ahayd ee qofka maxaan ku xulanaynaa ee aan dooranayno. Hadda waxaan jeclaan lahaa inaan su'aal aan soo dhigo. Horta waxaan haysanaa 15 daqiiqo ee waqtigu naga dhammaan rahaa, marka waxaan jeclaan lahaa qof walba oo hadda ka bacdaan mikrofoonka siiyo inuu hadalka soo gaabiyo, soo koobo. Haddii aynaan ka qayb qaadanin doorashada oo aanaan codaynin, ama qof keenba laga yaabo guriga jooga inuu isleeyahay codkaagu waxma soo kordhinayo, haddaanan marka ka qayb qaadanin doorashada, maxaa nagu dhacaya bulsho ahaan, haddii aanan bulshada Soomaaliyeed? Arrinta ayaan jeclahay inaan haatan ka hadalno. Nadiifo oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed, arrimahan aadka ugu caanka ayaan jeclahay, bal inaan iyadana makarofonka u geeyo, bal faa'iidada darada ka imaan karta haddii aanan codeynin, si ay markaasi inooga jaahil bixiso. Nadiifo. In la codeeyo waa muhiim. Community-geenan aad ugu badan tahay dad badan oo aaminsan. Maxaan ka codeynayaa, maxaan ka helayaa? Gaalkaas warkiisii dhaafi. Ma aanaa dan iigu jirtaa? Waxaa naga qaldan oo aanan fahansaneyn. Waddanka aad joogtid, meel haddaa joogtid waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Laakiin waddankii waa ku nooshahay, lugna waa kugu jirtaa, lugna banaankii kuu taalla. Reality-ga waxa waaye qorshaha nala siiyo, barogaraamyada noola qoondeeyo, wax kasta as a community aan u helayno waxay ku xiran tahay hadba annaka intaan codeyno ama lobby aan u sameyno community-geena. Haddaa baasaboorka inta soo qaadatid iska barkatid, beritool caafimaadka lagaa jarto, guryihii ijaarka lagugu qaaliyeeyo, hadhow yaa calaacale u tegaysaa qofna? Marka adaa ka jiifatee qofna ha eedayn. Ogow, codkaada waa inaa ku gorgortantaa, aa ku xisaabtantaa. Teeda kale, dadkeena badanaa waxaa hebel haloo booda la dhaha, laakiin ninka loo boodaayo waa in lala xisaabtamaa. Maxaa naga soo galaya as a community ahaan? Dan ma noogu jirtaa? Haddayna dan noogu jirinne, codkayna inaan siina ma aha. Marka nin walba oo tartan ku jiro waa in lala fariistaa oo lala gorgortamaa la dhahaa. Maxaa community aa ugu dara gashay, maxaa siin kartaa? Laakiin hal waxaan ka waaninaa dadka aaminsan, baasboorka waa qaati bis, ani waa ku safraaya bis, saasaan u haysanaa. Baasboorka ma aha safar keliya, xuquuq badan, right badanaa leedahay oo aadan awoodin inaa exercise gareysid marka aa baasboorka haysan. Fadlan, dadweynaha Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa baasboorka waa qaadatay, codkaada ku gorgortan oo community-gaada usoo jiid guul. That's the only difference. Haddaad iska fariisatid, nin maqan si ciis dibi dhalaal dhaha. Meeshaan ku maqannaha anagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
jeclahay maxamed cabdi oo kamid isaguna waxa garadka halkana la fadhiyay inaan microphone ku soo wareejiyo oo bal isaguna ka waramo hadii aan codayn weyno waxyaabaha laga yaabi karo inay bulsho ahaan nagu dhici karaan isaga aan microphone ku soo dhaweeyna maxamed su'aashaas meeshaan marna iskuuladka wax laga bartaa marna media wax laga bartaa su'aashaas answerkeeda waxaan ka bartay aniga media markii wax dhacaan adoo food grayso ama aan food garaynin waxba si u dhaca si aan rabin u dhacayaan marka dadaa marka dibida ka sameynaya media dadkii waa soo wacayaan arrinta saas linkan waa xun yahay saas waa xun yahay markaad dhahdo waxaan leeyahay just stop haye ma food garaysay lagu leeyahay horta haddii aan maya dhahdo telefoonka waa lagugu damaynaa khayr isku lagu leeyahay waxyaabaha aan ka bartay waay waxaa lagu leeyahay waa maana you cannot criticize maana waxba ma sheegi kartid haddii marka hore baan food garayn laakiin markii waxyaabaha aad markii food garayso xaq u yeelanayso maxaa ka mid ah inaad wax sheegto oo doodo dhahdo aniga waa food garayay sidaana uma food garaynin waxaan xaqeena maqan dhahdo laakiin adoo xaqaad maqan yahay kama hadli kartaa lagu leeyahay dib aan food garayn marka pointa aada u weyn waayo oo aan ka baranay media markii la fiiriyon waxaa arran saxa waa la leeyahay marka taas number one tan kale aan soo jeedinaya waxaa ka mid ah aniga idinma dhahayo kulligiinaba hal baadi lay noqdaa baadigaas haddii gubta waa gubtay idinma dhahayo soomaalida waxay ku maamacdaa laba gacmood oo haafaaf ah waxay ka fiican yihiin hal gacan oo buuxda ana marmar ha la ordo baadiyada gala markii mid soo baxo nin kale oo liider oo idinka ka soo baxo runti aniga waxaa igu yaabadnayd dadaan la shaqeeyo oo cadaan ah ayaa maalin walba wuxuu yidhahdaa qof walba wuxuu yidhahdaa waxaanu sugaynaa November 2nd dabayshu dhinaca inoo waddo marka halkaas waxaa ka garan kartaa qof walba oo gobolkan degan inuu sugayo bisha labadeeda dabayshu dhinaca inoo qaado dabayshu ma waxay noo qaadi doontaa dhinaca oo dadku yacni dadka workerka yacni real hard workerka waddankan shaqaysta dee ama yacni ku dadaala inay ilmahooda iskuulaadka ka bixiyaan la dagaalaya nolosha ma sida ay rabaan mase waxay noo qaadi doontaa nimanka richka oo millioneerada oo xataa kasii dagaalamaya inaan taxiga xataa laga jarin waa millioneeris waxay kusii dagaalamayaan weli waxay leeyahay annaga aan taxinala ka jarin dadkeenna garabraratada ee masaakiinta ee waddanka yimidna waxay rabaan in taxiganala ku kordhiyo caqliga yacni noocaasa waddankan ka jira marka taasa aniga waxay iga yaabisay meesha dadka cadaanka ay leeyihiin November 2nd aan sugna dabayshu dhinaca noo qaada laakiin annaga weli aa u malaysay inaan hurdayno waxaa kaleto aan maanta dhagaysanayay gobolka Maine in la doonayo in bill laga baasgareeyo la leeyahay qofka US legal resident ah laakiin aan citizen ahayn inuu food garayn karo marka maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday haddii taa Minnesota nala ogolaan lahaa qof allaala qofkaan rabna waa meel marin lahayn yacni maasha allah sidaan u badannahay yacni marka really waxaan u malaynayaa halkan waxaanu la nimid boorso weyn oo wax ku jira aysa jirin runtii eber ah xaqiiqdii boorsada inaan celinaynana allahu aclam dhibaato badan baa halkan nagu haysa cimilo kala duwan ilmaheennii dhibka ku haystaa waxbarashadii ood aragteen sida aan ka nahay yacni qof walba looguma sheekeynayo dhibka maanta aan ku noolnahay gobolkan Minnesota iyo xaaladii siday tahay alxamdulilah dhinaca kale dad badan aan ka fiicanahay laakiin realityga marka laga hadlo aada bay u adag tahay xaaladdu marka anugu waxaan qabaa aan doorano sida adeer uu yidhi anuma oranayo cid aan gaar aan doorana laakiin meeshii aan danteenna ka aragno oon isleenahay atleast waxbaa laydinla qabanayaa waxaa laydinka caawinayaa sidii ilmihiina lagu badbaadin lahaa oo ay waxbarasho ku aadi lahaayeen abaayo siday ka hadashay kale dad badan waxay la dagaalamayan waxa weeye inay xataa waxbarashada iska bixin laayihiin sababtaasina ay ku qasabto inay iskuulka joojiyaan waalidiintii inay ilmihii private schoolka ka bixin laayihiin public schoolkiina aysan wax badan ka baranin kabacdina ay ilmihii drop high school sameeyaan ay waxbarashadii wadi waayaan dhaqaalihii ku adkaada cunug soomaaliya laga jiro oo yar oo waddankan yimid hooyadii iyo aabihii biil u diraya laba jobs ku raadinaya shaqo helayna you name it marka intaasoo dhan insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay dadku soo wada bixi doonaan loona codayn doono cidda aan ku kalsoonahay oo aan isnaraahno waxbay kabedeli waa tahay qofkii ugu dambeeyo aan microfonka siinay waxay tahay dhammaanteen waxaan ka wada hadalnay waxyaabaha noocaasa nin siyaasiyan la jooga oo soo sharaxay doorashada ka qayb galay codad fara badan aruuriyey ilaa xad dad u codeeyeen
Soomaali iyo dad kale intaba Maxamed Cali bal isaguna oo garanay waliba hadaan la codeynin ama aan qof ku soo bixin dhibaatada ay keenin karto waayo hadii Soomaali fara badan u soo bixi lahayd waxa laga yaabi lahaa inuu maalinta uu guuleysan lahaa Maxamed ku soo dhaw mikrofoonka adigoo tilmaami doona bal hadaanan umadeenu doorashada ka qayb qaadan waxyaabaha ay dhibaatahan qabsan kara maalin walba waxaan aragnaa inaan nirahanno yaanu codeynaa hebel meenu codeynaa oo dad aan kala xulano waxaan dhihi lahaa anaga hadii nala codeyso kama sii fiican annaga inaan isdiyaarino oon dhahanno annaga xaafadda madax ka noqonayno annaga dowladda hoos madax ka noqonayno annaga baarlamaanka madax ka noqonayno kongreska annaga madax ka noqonayno sanadka annaga ka noqonayno madaxweyne xataa u tartami karaan carruurta halka noogu dhashay noo tartami karaan ilaahow codkeena xataa ay qaataan marka ani waxaan dhihi lahaa in la codeeyo waa muhiim in waliba laga qayb qaato in leadershipka waa very important xaafadan hadda aan degannahay marka aan kasoo noqono meelaha kale xaafadan aan degannahay dad kale madax noo ah boqolkiiba sideedan annaga degan laakiin qof kale madax noo ah qofkaas madaxda noo ah muxuu qabtaa intaas oo milyan oo lacag hayaat ayaa xaafadaha loogu talagalay ama in loogu talagalay muxuu ahaa in dadku inay ku isticmaalaan waxbarashada inay ganacsiga u isticmaalaan inay maaragtay amniga u isticmaalaan marka waxyaabahaas dhan nin kala hayo marka haddii caruurteena ay dhimanayaan wax fan a laguma soo leexinayo laakiin annaga haddee madaxnahay fan badan ayaan caruurta kusoo leexin lahayn waxbarashadeen ku bixin lahayn in businesskii aan gelin lahayn marka waxaan dhihi lahaa waa muhiim in naga qayb qaato codaynta laakiin dad muslimna waa nahay in su-aal lays weydiiyo annaga ten codaynteeda ka dhimin noqon karnaa sababtoo ah waxaa muhiim in la ogaado ah annaga ninka aad u codayso xumaan iyo wanaag wuxuu la yimaado lagu xisaabinaya taasna in la fiiri waa muhiim sababto annaga dad muslimna ayaa nahay in diiniyan aniga dowladda hoosan u tartamay dowladdaas hoosena waxay maamulaysay xaafadda aan degannahay marka culimmadu waxay leeyihiin xaafadda aan degannahay haddii aan madax ka noqono masaajidadeena guryaheena bisisyadeena waxay fandhina aan ku isbeendegrana way saxsanta marka waxaan dhihi lahaa ayadoon la iloobeynin in danteena halkan iyo dibaddaba marka waxaan dhihi lahaa laga qayb qaato midda kale intaan laga qayb qaadan xataa qof walba ha la ogaado danta aan leenahay annaga gudaha iyo dibadda boynti uu ka taagan yahay hadda Obama waa madaxweyne runtii aad aan ugu codaynay soomaalida boqolkiiba boqol haddana arrinta soomaaliya dhibaatada ka taagan nabad inuu ka shaqeeyo waa inuu ku qasbaraadaa inay taas miiska noo saarnayd ahayd markaan intaynaan codayn ka hor marka waxaan dhihi lahaa sanatarada kongareska dowladda hoose kule dowladda hoose stateka ku egtahay laakiin waxaan dhihi lahaa kongareska ilaa sanadka ilaa madaxweynaha waa inaan warqad qornaa oo aan leenaa codkeenu wuxuu ku xiran yahay nabadda soomaaliya inaad aad ka shaqayso marka codkaadu mar walba waa inay warqad miiska kuu saaran tahay oo aad ku raadinayso danta aad leedahay marka waxaan dhihi lahaa haddaan midowno oo u midayno nabad soomaaliya waxaan aaminsanahay kongareska iyo sanadka ninkii codkeena rabo inuu nabaddaas uu ku qasbiyay inuu ka shaqeeyo marka taas haloo fojignaado in hanan la coday mahadsanid waa soo gebagabeynayna ugu dambeynta waxaan microfon ku soo celinayaa ninkii markii ugu horreysay ii dhiibay agaasimaha guud ee hay-adda la yidhaahdo Somali Action Alliance oo ka shaqeysa qaabkai ummadda soomaaliyeed ee waddankan ku degani ay kaga qayb qaadan lahayd habnoolleedka ee waddankan Maraykanka sheegay talaada November 2nd waa maalinkii codbixinta goobaha waxaa la furayaa siday dadka hore u sheegeen 7 subaxnimo ilaa 8 furan yihiin hadday kugu adkaato inaad heli weyso meesha u socotay waad booqan kartaa websiteka Somali Action Alliance .org si aad ku hesho ama lagugu tilmaamo meeshaa tegi lahayd waxaa isweydiin la marka dadku yay u codeynayaan in badan bayna soo weydiiyeen dad badan waxaan sameynaa inala sheergareynaynaa caawaan ugu talagalay dadka inaan la sheergareyno labadii bilood la soo dhaafay waxaan garaacaynay ilbaabada Minnesota oo dhan waxaan gaarnay ilaa 12,000 oo ilbaab ilaa 7,000 oo qof ku dhowaadna waan la kulanay balsunaan la hadlo oo communication iyo xiriir aan la sameynay oo annagoo haysana magaciisa qof kasta waxaan weydiinaynay dhowr su-aalood ay ka mid tahay hadday doorashadu dhacday berrita yaad dooran lahayd iyo issueska ugu muhiimsan noloshaada issueski waxay noqdeen inta badan waxbarashada caafimaadka iyo housingka sida dad kale aan la qabno dadka waxay u bateen aan dhagaysanay codkooda in ay berri hadday doorashada noqoto ay dooran doonaan ama ay jeclaan lahayn inay doortaan xisbiga dimuqraadiga ninka uu tartamayo ee gobolka uga tartamayo waa ah ninka la yahay Mark Dayton oo la tartamaya xisbiya kale laakiin dadkii aan warsanay waxay u bateen Dayton inay codkooda siiyaan marka waxaan leenahay kulli dadku macnaha waxay yidhaahdeen wax unbaa ku jira dabcan sababtay ku doorteen kulli ayaa garanaya marka waxaan oran lahaa insha allah muhiimadda waxa maalinka talaadada ah subaxii 7 fiidnimo ilaa 8 furayeen goobaha in la codeeyo qofka uu tago goobta ku codeyn lahaa asagoo wato hadduu hore isku diiwaangeliyey wax shuruud ah kuma xirnin wax la yimaado hadduusan isdiiwaangelin ha la imaado
driver license-kiisa meesha lagu bixinaya ama utility bills-kiisa waxaaba kale aqoonsi oo sheegaya inuu asagay yahay qofkan waad maasantiin fadlan November 2 halay qayb gala doorashada waad maasantiin dhamaantiin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh